الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإن شاء الله تبارك وتعالى حلقة ديني طبنات أول كوك هذا عن تاريخ الدولة الإسلامية جيك ما قال عن خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأعماله الجليلة في الخلافة موضوع سكو هذا الآن إن شاء الله خلافة أبو بكر الصديق هي أعماله سوينيتي أو أسميل الرأي أسقابة ذي حلق أسخليفة المسلمين هاي هولوغي وويني أسقابة ذي إن شاء الله وهذا الآن بإذن الله تبارك وتعالى مايك مريانكو بيعة أبي بكر أو خلافة أبي بكر مرقى رسولك صلى الله عليه وسلم إلهي أفسدي أصحابتي إيضا نحن ما ليك يريد ما كنغتي سدمة جوغا كنغتي لكن أبو بكر صديق رضي الله تعالى جوغ ما كنغتي سورة رامبا درين قبي رمضان كي يا رسولك ميها كبلا وذي ولنك سوى علامات توديع رمضان وبلي سغالت هجري رمضان کا سو ہائے بلی سنید تمنات ہجرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یمی علامات توضیع ولہر رسول کا بلا ودی علامات سگوتی سین اسبا ہے لانو قران کریم کا رمضان مرکل دیر جبریل یہ رسول کا ہلمر اخری جرن توکل امیل اخری لما توکی قران کلن کنگی تاسمی دیرن ہایتے ان جبریل iyo rasuulka sallallahu alayhi wasallam markal ramadaan ay ugu eetaan isknada doonay deelin ahay tilari Abu Bakar arintaas ku warqabay ramadaan baa shaki in rasuulka xilijay noolis adduunada dhamaadahay dareemay aama hajjatul wadaa markii la deeri billi dhil hijja sanadkii 10aad oo billi tumi lamaadna sanadkii dhamaadshay يم ما يبه دكتي اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا أي داس مركيه دكتي فرح المسلمون ما ينك فرح أنا مسلمين ته إن قرآن كده ما أدماه اليوم أكملت لكم دينكم يقوم يسند ما سر الدين تين وأتممت عليكم نعمتي كمالك إتمامك لما يسري لك معنى يشاليك نفس الدين مركة ورضيت لكم الإسلام دينا فبكى أبو بكر أبو بكر إذن أوي إليه صوت ما يبوا لأن كان ما يري رسول إلهي لأن كان أذيك لهم دير أذيك بقدد ميل الله أنك دير يأنك دور إلهي جيمي هكو ديرنا إلهي أنبه لنك مرهو قول لنك مايك لا رسول صلى الله عليه وسلم يوم عرفة iyo yoomun nahri khutbooyinka uu saxajkaas ka jeediyo dhan langa aqila ma ku fahmay waayil xil oo natay baahay dad isugootiyo iyo hadlisad hadlis dhan sugootisa ku muuqday ma ku midahay khudu anni manasikakum yah aamal hajka oo qaada la'alli la alqaakum ba'da aami hada fi hada almakan abadan aw kama qala nabiy sallallahu alayhi wasallam la'alli ma ila yaaba la alqaakum ba'da aami hada أبو بكر رضي الله عنه سأبت لك درس هذا وعد كلا رسول جيد يجرى حديث كعرباض بن سارية مهري وعدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعدة وجيلت من القلوب وذرفت من العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موعدة مودع مرقص لأن دسوه التوم وعيسى أن فأوصنا رسول ما يدد دارم أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة خلافي إشارة ده إن سليك دن إصور ويلان وإن تأمر عليكم عبد حبشي وضم حبشي بأمير سنة ورشي ويلا وغاية الكلام لأن الضم خليفة المسلمين من غضب حبشي عجمتن خليفة المسلمين من غضب خليفة المسلمين تين قريش هذا شر ده ومع ذلك ماري هجانك المسلمين تهديك وضم حبشي ورشي ويلا فإنه ما يش منكم بعدي فسرى اختلافا كثيرا لكن ودمي خلاف بدنا ارغ دونه ومتس خلاف بدنا ولا شلت بدون فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين
maysaynka waajiba haray sunnadii khulafaa uraashidiin qaada sunnaday qaada sunnadii khulafaa uraashidiinta qaada wayaakum muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah maysaynku digay aray muhdathatul umur wal gidaa lagu sheeni bid'a kasta dalaalo aha Abu Bakr Siddiq intaasna ruusidi ku bacad ma degday ila jaa nasrullah ya kaamil ha degtay ila jaa nasrullah ma tilmaamaysa geerida rasuulka Abdullah ibn Abbas ma ka fasiray ila jaa nasrullah hadii gargaar Ilaahay kooy wal fath furushada keen kooy fatuha makkah iyo walamada keen kooy wa ra'aytan naas yadkhuna fi diinillahi afwaajan ad arag dadka diinta Ilaahay jamaa jamaahan gal arag fa hadhihi alaamatu ajalik sadiidun shay wa calaamada geerida reed do kale ma keen yaalo waqtiga dhamaadahay hee fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwab Abu Bakr ka darsad ku baad maalinka rasuulka khutbay oo may baareen in abdan min ibadillahi doomo ilaahi kumide ya may li in door galiyay bayna zahrati dunya wa bayna ma inda allah faqtara doonki may doorday ma inda allah Abu Bakr way maareefadeenaka bi abaayna wa ummahatina ahyaalkaan iyo waalidintaan iyo aabayaalkaan iyo keefurdan rasuulka Ilaahay waree boori ma yarnay ki saxaabiga xadiiska wariyow odigaan leeli aabare ma hada sheekh yahki an rasuulillaahi an rajulin wuxuu yaqool fadeenaka bi abaayna wa mardiba ma ogaani rajulka naba ku sheekayo ana abdan min ibaadillaahi in naba usle iska jeed أضانك الميلم يا لأنك بين الزهرة الدنيا وبين ما عند الله لا يفتن الدنيا بربرش إيه ثوابك إلهي رؤسي على لأنك الدور قلي الدورك إلهي آخر الدور دي رسولك إياه وقاذي مركون شيد أدقينت ما يقول نالي ري رسولك جيرس لأنك بس أنقنان يا أبو بكر ميل أبو بكر صونك بس صبرها بالله ويتنها بالله هالصبر عمر بن الخطاب مركنا بقى دمد الله ريتا ديدي markii markii dem Abu Bakar kooy oo aydo gagri oo maher oo man kaana ya Abdullah fa inna la hayyun la yamut oo man kaana ya Abd Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat ku baad ayad ka agri Umar Khaddab natan daradiye ya dareertiyal ji lugubeena garab shiilaha galay Abu Bakar Siddiq rasuul geedo la sheene kooy laba wajiib ku dhongadi masajid ka saadi dadkan khutbay وما محمد الا رسول انك ميت ايدوغه ان تي غير رسول تلمامين اخري مركان مغال مدينه مي دوولاي غير رسول دراديه مغد يا دوولاي ايدا لن مرغودي ايدا لن كربوغي انا سنوال مي باري مغال مدينه مارن ارمالن يا كفرحت بدنت مال رسول كويه هي جيرودي او يا كفتين بدنت maarna ermaanay ku mugdi badanta maana rasuulka dhimaan sallallahu alayhi wasallam markii markuu geeridii Abu Bakr geeridii rasuulka walaayir la ku neebsadi asarkii sayli deeri iyo walis jirifay meelare rasuulka ma dhimaan ha wadanka ayuu gaamiyay ansaaray jiriftay meel may sadana saqifad bin saacida leero ma eran rasuul dadka dhawayahay u nuhayn deegaalada dadka ka baabayahay u nuhayn dulnimada dadka xaqiijiyahay u nuhayn dadka xoolo jooga meel marayahay u nuhayn ونو خليفة المسلمين نقضان ما هي شرحين لأنه سعد بن عبادة يدور ذنب إن قاطع شرحين مركا أرنتاس ما يقاذي أبو بكر يقاذي ما يوذيهم عمر الخطاب يا أبو عيد عامل جراح يا خيار كلا يوذي نمين كإنسا دي نمين كإنسا دي دوض دير إلى الله يكون دير منكم أمير ومنا أمير لم أمير شيء نشلو دير ولس قلي doodmay ku qabowjay arir leero bashir ibn sa'd ibn ubada malaaga oo malaagi sa'd sayyidul khazraj hay dad rasuul gargaari hay walaayirna jirnaay dog aday khaliif leeki walaalirna amir leeki walaay jeeladi xilka sidee lag migila tala isku fade tala fado kan wal iska caabe oo maay hoob tala toosmeeta wa damac rageeda leere walaana jirnaay arintii markan ma hayto rasii jirisi arintay lagu daba kooyler arishay may baareen onna dadkan diintu ma inay kooyti makkani kooyti naw muhammad ni sheeni quraishan ni sheenti muhaajiriinta ni sheenan on muhaajiriin ku dambeeyna may khudu dar jeedi Abu Bakr kubad Umar Khaddab hadalkii qabsay mudii hadalay Aba Ubaydi hadalay may lan sheegay leeray amarkun kana taleedis
lan quraashin hayna ma ogolaado meel arab miskir haas lan ka hadil kuwa aramay le kraal nagadaas quraash oo bleer do majer laakin gabiil kan hoble rabshid ma dhamaadas markay dunga arab dhon raal le keeta idun laay kuwa mid ku bacd ahadiis bal sheegay lay ma tumin quraash meel ay walaalayaal u raalahaada nahnu umara wa antum wazara ism wazirintii etin nabag wal jinnan hayna maseen ka balan qaad qabaayil kale ba lagu diidi in baadiji xilka qobadan marka meel ay raalahaada leer ku bacd meel iswarsaday horta walaan ahlu diin miini ha fikirki qabaliga haa oo islaamku koor jaziiratul arab ku jareen oo dhaafa miisaanu shariicana iskoona leh rasuulku markii jirnaay salaad galayr بعد التوحيد مسؤوليته صلاه كوينا جرتم لانك صلاه قال لي هاي ابو بكر الصديق ها رسول الله قلنا ارغوا دين تن هغان جاي كرال نغدي ابو بكر افلا نرضاه لدنيانا مرته انا دي انا منك دار كورن رسول الدين ان دورده انا دي انا منك دار كورن دي انا امامول وركي ولا اسوغلاده ابو بكر لكن ما بيري ما انا ما دورده labadan shakhs meel ansaar ay raalahaado wala abaalkin ihsaankin wala wala hal korma jeelantin ba iimaan ah rasuulka sidfaca seendo ay ansaara allah ay tin lamaadun lanko ku doorada arya umar khadab ama uweyd aanu jaraah labadan ku doorada umar khadab arantii hadda galay meher abu bakar ad roog walmanadaana maana ma binaa ba aslan adu ala qeed al hayat in lan kale ka hor surum ma bisurtu asur anta afdaluna markii bared umar lan hayna khair badan bulhima wahay arinta si inay farfar inay waaldana abu bakr gaad qowday anaka ila bayt mir bayatuka al islam ala khalifat rasulullah abu ubaydah darsmi wal hak darsmi wal hak darsmi dadki umar gum bayt al halli wal aqd meel wada fiidheen muhaajirin kale kooyd ansar hoodama roogdi meela saqifad bani saacid anti makrab kalan deerna ya ya dhamaad marmar meel sheegay ila ciishaada iska deer wal era murun dheer baadije al muhim saqifad bani saacid oo kumida waqtul haadir kum barxado masaaid rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo suuq balabale ahayd shirka laga qobaday meela laga doorade leeri abu bakr sadiq radhiyallahu anhu khalifata li rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam masaaid rasuul يريدين شيكتال غير يريدين شيكتال وهكذا تمت له البيعة بيعة سيكويت مرقوم بشورة شورك كويت ثلاث دير مربع نسل أفسده هذا نسل أفسده كويت أسل الدور دي بيعة الخاصة يلا الله قالي مرقوم مركي بيعة أصلي دي دهور كي مسايد كوي بيلا خطب دير كي جي دي خطب اسم شور واي ما يكون من هايتي لأنك قوي جاه maare ayuha nas inni qad walaytukum maar madax leen ku weeli walastu bi khayrukum kan seen khayr baan imi tawaduun leen garab usuniga khayr badan may aray lanka qawiga orodi dhaifaki inteen haga ku gaado lanka dhaifki orodi qawiyaki ilaaha jiin ku seeyo meeli lanka dhaifki may qawi ka weeli dawladda bal jirta may cadaalad islaam gal jirta farbarooda suubi ku garabta wubi ku wargabta dheer ya teedoo ee mahrana kuru soo dhici waay laam buu haysta yaani kuru hadii waay laam ku maay marku lanka daciifke laam baa haysta ma dawladda islaamka cadaalad islaamka haysta ma dhigum kan qawiga ana ma daciifke dawladda islaamka kor jeedde dawladda ma baba cadiga kor adeecuni ma adaatu allah wa rasuulahu allah ya rasuul shee intan warsho wala warkay weelaar fa in asaytu allah فإن عصيت الله ورسوله هدي أني بإله رسولي كعاصي فلا ضاعة لي عليك والسلام عليكم خطبة إذن قيمة بدنا قابة هايتي مناسبة دورشدة سكتوسي اسمار كادنا كي إشاري سياسة سودان كما ملدون دولة سامي كما ملدون اسكي إشاري هايت ميكي هيجي مركان تلابة حكتي مي بهايتي إسلا الدهور كي مركون بيعة العامة مسلمين تطلون كوين من كل فج عميق بيعة ملا رأي بيعة العامة يلا لقالي بيعة العامة معنى جماعتا وعبارة عن تأييد والتغيير إلا موجيئة همين أربع هايتي رسولك اللي دويك مركان أنت تان عمل إلي نبقى بيد دوني ده همين أربع هايتي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أس قريجي لك أس من شيء منك يصدقنا غرفة عائشة رضي الله عنها يا رسول الله أس
arba markan shaqo bilaabay Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu hol badan kale si bilaabay jadwal amaliye ya diyaar sadi la shaqadan idaaya ka tawbarday madan hatar laad geeltay ka mahayn lan wal kasan miisay minin hay shaqo may ku bilaabay leeray infaad jeesh usama ciidan tuman kun deero jari oo rasuulka sallallahu alayhi wasallam diyaari usama nisid madaxan ka weeli oo roomaanka ka duul faay gaaran bilaad sham gaarahan dulki meeli ka dili jaafar nabi daalib iyo zeed ibn xaritha ibn sharabil kalbi usama wa awshi iyo meela sonatay muaan leere caasimada urdun hatan amaan leero taaliyow meeli ka duul markan Abu Bakar may boosid doodood buka kooyte horta ma erana araba ridaawti magaalada madiina ba xalis ka jirtay askartum ilno dirnay askartum ay buu arabtum ridaawti kala degaalamaan leh labo cunugun yariyahan ay bedelay lan oday ay ka weelay leh may kale kala dooday askartum ay geeyo geebto intay ka dhaafay geebtoona batay daday reejaran kullu diidi may beeray ciidankun horta rasuulka ka weynay walmay ku nado ha unna may la raay iyo arbeedna aaman hita may reebay ciidankun nabi diyaari meel nabaga deelan diray kuriga ma nabaga doorday la nabad doorday ma bedelo bas usama ay ku tuugay umar khadab in reebay ku askartu kumidaan umar kale ogolada ku naqsan Usama ibn Zayd langaanati hoggaankan qalama u ahaay radiyallahu anhu warda xib rasuulillaah ayahay wa ibn xubbi ayahay duul dhulkeeseedi gulwiin ku sheen barbaan et kalool ya dhawi roomaanka iyo arabtiyoonatay daba dhilafkan haytay meel deganaaytay gaalada haytay arabti markuu makkii madiinaha ka duul falaasi may reena neman hata roma ilaahay weyn romal byzantiya imperator atan babac dhigi dad umniin daayo ma sugaa bartu walaan wala roma hakuunaqdaan aragaan eray markii roma guul ku sheenan mahduulna markuu lam meelis ilaahay may badbaadi ma ka badbaadi daayifna badbaadi madiinna badbaadi yamaama rukul ahraan qiib samay qiib kumidana may la raay xali may la raay sumaamata misalana rogaamay badbaadan mucdam joona may raayna laankii musaylimata kadaab la raay raan tilaabada labaad oo Abu Bakr Siddiq qaadmay baa tahay muharabatul murtadin in dadkii ridaawi u sala dagaalma tuman iyo koow ciidan iyo kawin leer hogamiyaha kasmay kumidana laankii la raay Khalid ibn al-Walid kawinay Amr al-Aas kumid haay sharaxbil ibn xasan ay raakumidahay alaab ibn xadram ina ay raakumidahay ikramata nabi jahl la leh raakumidahay yaani hoggaamiyaha ay tir badanaayeen haqatan nimanka ay mubaarak nga wahaayeen iyada baraka badan markuu mashaakil ka dhinay baaytay arabta badan jiri daaweyn islaamnimada ku baahan qaar kumida nabanma afar lan nabanma sheegatay habati alaab soo dulcan si lan leh raay oo taa ku baahay ma leh raay yaman musaylimat al-kadhab oo ah kubahi yamama lanka la raw dulaxeed al-asad iyo sun qudaa haji dulkaasi ah kubahi bani asad iyo tamin dulku ah kubahi gibirtiyana suja' la riyan meelanka aran meel hoos ah kubatay jirti si kasba haato hal sinaki qaadatay Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu inuu sahab jara mashaakil ridda wa man'u zakat wal mutanabbin dadka digal misad qol markoo ashaabu ridda dadka toosan riddaawi mutanabbiin aan nabanamada sheegadan imaanu zakat dadka zakada diidan dagaalkaas markuu maanu zakaadka Umar Khadab kula doodayme baare Umar Khadab Abu Bakar oo dad la ilaaha illa Allah sanad dagaal kayfa tuqadir sanad dagaalamaas waam yaquluna la ilaaha illa Allah Abu Bakar sidig maaray law manauni aqalan oo anaqan waarto ama dabarko nagarto rasuulka si jiran oo reeban la dagaalmo war لأن الزكاة أخت صلاة ولذلك الدولد أبو بكر ما لري دولد ينكر ريتو اندقى لانت حقوق دان يرتي مساكين اندقى لانتو لري حقوق المستضعفين والفقراء والمساكين اندقى لانت حق إلهي اللي هو يلغن من قطوير كبعض أحاديث بالله لماي لكن ديجي عاصم كيكيو أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة
markaas fa idaa facaluu daalika casamuu minii dimaahum amwaalahum sigaaru saxaaba ba cilmigii sheenay arinta ijtihaad kubadda diinba la sheenay waxyiga rasuulka la sheenay cumar khadaam bay baaray facalimtu annahu alxaq may ogaaday ana allaha qad sharaxa fii sadri abi bakr alxaqa in ilaahay abu bakr sadrijay ilaahay xaqa ka sharaxay ogaadeer may idlanka baaba'ay حديقة الموت يمامة ركام مسلمة الكذاب إلنا كباب هيتا قراد شليدي يسدح بول ديرو كغير يوتي كشي دي لرا سكاس باتو أبو بكر صديق حال السنة إيوال بلا كقادتي إنو سحاب جرى حروب ردة إن السحق عن جلي جزيرة العربي كلها لكن نام حدو غاي كلها إن الإسلام كان خضو عي شرع هذا إلهي سكفولي marka faadada arab wal jazeera maagnagad ila wuxdatiha midnimadii idoolnimadii ee karaamadii yahanagati marka shaqadanka fayl uu bakar qabtaan waa dheeraa in isugu badbaadi dawlad islaamiga ay ku badbaadin iyo burburta ku badbaadi awoodi hanagay midnimadii hanagay dadku ridaaway oo noocaas naqday inay may buu inta badan xaqalan sharaxi daano iyo islaamnimada ku cusubahaayeen ee dad mar labadii sano dambay ay saameen badanaayeen islaamnimada idan fahmi mahayn ku bacda tacliinka lan fadi diinta lan sharaxi alxamdulillah feel hitta dulayay dulaysadi laakiin nabanimada sheegadi waa laakiin onatay halgeen shee kheer shee loo gaayahay oo ku yib qaaday ee futuux faaris naa uu qaaday baniyadanka dul qaadashada sabrowsho iyo meel ka simowsho waxaaba guulo la tiigsoo la kala kumideed ee tilaba saddexaad Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu qowdamay kumid ayay badda al futuhat al islamiyya futuhat al islamiyya usbila kharij jazeera al arabiyya wa anma ku bilaawe imperatoriyada faris ku bilaawe ma in xilsaaray waajibaadkaas la leeyahay al muthanna ibn harith muthanna ma iguulaysay dhulkan hadda kuweyd leeyahay koonfurta iraq sawaadul iraq in isma leeyahay ku qabsada nimanka leeyahay faris isku qabsay bilaawe ku bacdi khalid waliid yaan deer dhulkaasay khalid ma iguulaysay in isma leeyahay dhamaan meel leeyahay dhulka kiyaala yaani garbi nahr furat bibu furat galbeed shee dhulka kiyaalo dhan isqood bal marmar futuxad yimay deeray mandiqta yaan meel raay yaani dijla bibu la rumilaa baqdaad ka taalo kala mar deerin laakiin dhulka si toos ah gacanta muslimiinta aan galin fi khilaafat ay bakr may buu dhamaan yaani magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulka kiyaala garbi nahr furat min bilaad al-iraq iyo waliba dhulka lanka soo koonfurta iraq oo lanka soo sawaadul iraq dhulka albaxnimada bani aadanka ku bilaabtay la aaminsan yiin dhulkaasi oo ay gacan sagalay halkankaas muddi qaadatay inta badan muslimiinta dagaal iyo gaalnimada jabeen wajir ilaa markii lagu raabay macarakatu jisr dagaalku la raaw hoggaamiyay lan leeyahay abu ubayd athaqafi lan leeyahay macarakatu jisr la raa dagaalkaas oo idan culusay oo maroodiyalka oranatay faariska dagaalmaasi muslimiinta ku cusbay markii lagu raabay inta badan guul far badan ku deereen saasoo kale Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu may injaazad iyo kumid ahay inuu bilaabay dagaalada ka qaaday imperatoriyad Roma al-Byzantiyya laakiin Byzantiy dagaal rasmi ah xilligii uu soo noolay may la galnay leeyahay laakiin ma indiray afar ciidan aan dilay ciidan oo deero taqriiban 300 ciidan ku badan diray ciidankaas meesha la gaamiyay laanka la raaw uuyda taamul jaraah qiibto aan diray jeeh khaas aan diray sharax bil ibn hasan jeeh khaas aan diray yazeed ibn sufyan jeeh khaas aan diray amr ibn aas jeeh khaas aan diray ciidamadaas markuu meel iska hor fadhayda yarmuk meel eraw sidii bilood la soo fadhiyay arinta barkan xal ismuwayd ilaayo warqadan diran lan kala eraw Abu Bakr sidii warqadan diran ma eranno ciidan uun gaabey korna bay idin roogo eran Abu Bakr ma bay baari ciidan ma baahniin galaas diga lama erin iyo saas erin la qabatna Khalid walid amar hasi meere nisful jeesh oo Iraq roog hagaad mayshayna sir hakabir ahri jabhadan oo Sham hakabir ahri dhulkaas nimankaasan kooy Muthanna ibn Harith ciidankan dhaafayri Iraq meel halka dhaafay markuu Muthanna ibn Harith may balahan wiiday intaas Khalid oo bisay digaalka bilaawday may ray nimankaydu wacdi meel ay samaan faas shan hoggaamiyo on iskorgam iska darsanay walaagan
waan geed kuwad ana madax iyo weelo madaxda noqbay ku helay geed kuwad balka weelo markan geed kuwad digaalka la galay buu ahaan digaalaha de kutaba ka faafasiin ee digaal maarkato yarmuuga leera digaalkaas walka shalbahay 24 saac socotay nihaaya si xun aan ka jaban roomaanka asargaabadkii digaalka gabagabey ay wili balaaki meelo jabhado qaar ku mid ah ee culustay iyo lanmay kooy boostay isgaarsiinta lan ku soo bariidul madiina lan weeydo kooy oo leey khadim wareed tusa khadim wareed haanshin dibi dhigtana ma ingi sheegay in Abu Bakar sidii geeriyoodi muslimiinta doordeen Umar ibn Khattab markii khayl ama haanshin la arkay ma ahayn intaasna dhigta lan gashay haanshisna jeeb shee galay digaalka si weeydi hira banglay la furay warqadaas warqadaas meega taale Umar Khadaab hadiri jabhadan Iraq oo jabhadan Sham oo dhan awoodi hoggaanka ciidanka meel ka wareejay Abu Ubayd Aamna Jarrah dhamaan hoggaamiyalka kalmeel ku codsaday in hooseeda waan adiyaan asan wadaa ku codsaday yoon warki weelan wal aqbalay hira banglay wad aqbalay jabhadan Iraq dhan meel ka wareejay la kala raw Abu Ubayd Aamir ibn Jarrah al-Harithi al-Fihri radiyallahu anhu warḍah saasoo kale injaazadka Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ku mid ahay jamcul quraan al-kariim in quraan kariim uu soo jamciyo laano geerida may ka badatay ha xurub ridda ee dad badan mashayikh iyo macallimiin fara badan iyo meelaki shahiideen ma yareena leeray bi sahamil quraan in utiyal muslimuna min qabli anni lan quraan hanbaarsan ka anka baas badan ahaa hoban hegey muslimiinta lan ku koy dhimad marka la tilaabsad miidki la tilaabsad ee muslimiinta min duseer taas ka leela ma dhagaag lan ka xafid quraanka mayba masuuliyad dheerada saaran al-imam xasan al-basri alayhi rahmatullahi wa sallam baray salaatulayl kimay waajib ka yaray lan quraanka xafid ah waajib ka yar lan hebti quraanka booltuna farta ka jara lan kaas may limid ee malaa'igdu safarada limid ee adoo ilaahay darajid safaraha ka geysi hoobada hoosna dhigdo waan ma adigeen taale maana dhalisay hadith rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay rawa jara li dhilmiye janaba amin oo hilima aragay jarta lan may la aragay oo meel jiifa lan go shiidag ugu hagaade madaga gashko si madajay jabe shiidagna balonaha an giraan gire anti lan shiiday kama gunyi ba madaga fiya wada hatan hagaaday gash geega salaayo ma hada ya jibriil weer kan xamil quraan weer la ilaahay quraan barayo geen anka amal falna xamiigna anka kan weer awl leel ma kaaw awsad kan ma kaaw aakhir kan ma kaaw laga xamil quraan ma la faday al aqal witrki intu kudo la faday inteedan jiifin isku tukay mayhamin la tisanka ama khurreel ku tukay waa afdal waye marka almuhim sheekada ma igu dan lahaa laanka ilaahay quraanka xifdiisi masuuliyad badan saaran taas daradii Umar Khadaab ma ishaaray rasuulka ma ishaaray Abu Bakar oo quraan uu dhamaadayd kitaab quraanka jamciino halmeelada sheegnaa nabaga mana farne wallahi khair weer may nabaga qoribaha wal qoribaha reed may markii way la qorayna sheen may dhabaaseer Abu Bakar arantii markii ku fikiray khayr aan aragay Zeed ibn Thabit aan weerin nin qoray Zeed qoray leere ee jamci jamcul uuli leere jamcigan jamciga labaad may dhii doona fi khilaafada Uthman dhii doona kama leere jamcul uula leere in quraanka dhiseen wali loo kaabtugun wali meel raay magaar kaabtugun wali meel raay shiid kaabtugun wali aan tagi lan abtugna hibid kale ka yaalan sidaaydooda lwaay sidaayd markii dayoon walaal ayadoo soo raay laqad jaa rasuulna subhanahu wa ta'ala maana xarisna ay ku jiraan ruuf raayim wa inta allah faa wal hasbi allah labadan ayadoodo dambeeyta suuratu he suuratu tauba dambeeyta iyo suuratu ayadu ka jarta ay suuratu ahzaab ka jarta walidina yuballiguna risaalati waxshoon walaa xshoon hadda ilaa ka faabila xasiib ayadoo asalow ayad kuma sheeray la magaajiyana tan haayna gees in thabit ithabit ibn gees bayle rab magan oo asal leh oo rasuulka maragdis la marlanka weeli mana aaydama baytay quraanka mutawatir ilka balay yeba goron
ولنقرن هذا كله ورسام. نقول لنا شهادي سلام شهاد الكويلر. ما إلا مشهاد الكويلر هي. رسول الله لانكو فريسكو كوجادي. هندي. كم أقول نائب لانكي بسكبان لندري لانكي لا فلوسي. مرجع رسول الله بكوي ميره. ولا ما أقعد نريد. فريسكي تبعي. مر معنا. رسول الله يمركين لره. مرج ما جابوا لانكو ميره. أني مركاي. أني مرجعنا. Kemelar esa margun keta adma abruugne may nabi umar wala irka ku sheegd ilaahay ku sheegd rasuul ku sheegd adinya aakhiraad ku sheegd ba rumaysanayne shaahid ku ana wala irta ba shaahid ku ana wala lan ku nahati sareeno ad aniga ogaad ilaata ono mar ku nado ayna weer rasuul ka aqlaga saleemki an ka doay fa ju'ila shahadatu shahadata meeli lamallan mar lagu fadaa hoobal arikas mirog lamayn diga maasale سكاس بات القرآن ك متواتر لك أقبلي خبر واحد مكجر منا سعد الله قرائي ليش يا جماعة جماعة فربنا حبيسين ميل كلا كابتو كنت ها القرآن ككريم ك ثم من يفرق رأيها كوراري أفرق رأي الشهادة ما يكعمل فلا إلهي ما يكعبده لغضها ندري سدماي ثم من كقرا ومتواتر القرآن كمركم ما يقبله إلا بالتواتر الخبر متواتر لك أقبله سكاس بعات ومسلمين ما ينسرت وده جمع القرآن الكريم أحاديث ما يبتغان رسولك ديني حلي وسنة الله مبارك والقرآن هاي إنك قرته لا تكتبوا عني إلى القرآن فما كتبتم عني فمحور ترى وأن ما هو سلكوا هذا رسولك إن وأن ديني ما لا لا يختار إلى القرآن سقران كان إنك دهنا للديني القرآن سنة إنك دهنا للديني ما كو أبو شهل هرا ولا نقولي عبد الله عمرو العاص والقرار نفسحي ميرا سيد ديسين قرار كل أقولي أصلحان لكن حتى ما يلديده هاي إن قرآن السورة سودا ما يلديده هاي المهم زيد ثابت ما جد جي إشرافي علي طالب أثام عفان عبد الله المسعود أبو بكر كنف سديس عمر خضاب كبار الصحابة يا أرد هسي كورمير قهيتي قرآن والجمعي المصحف يلنس كشاني فوضع في بيت حفصة بنت عمر لك إلى عثمان عفان زميلي اللي كديري وحيبان كوين وسقوب ذاك مدد ميلا مركون كتاب قلنا جمع ميك تساي أن الله وعد لهذا الدين بالحفظ والصيانة إلهي دين تن حفظين بلنقا هذا إنا نحن نزلنا ذكرى وإنا له لحافظون ميلا ملكو قادي القرآن هو محفوظ من عند الله سنة واساس اللغة العربية نفذة محفوظة اللسان العربي محفوظة ما دي أسوك ده عاندهم إلى عليان ويقول لك نجي بي أنفاسه سؤال اسمه منا القرآن هي سنة إلهي أنبلن قادين لحفظي أنت كجرا لغة عربية كجرا لغة دي محفوظة لا والله قادة إنا نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون علماء فقهاء ومفسرين علماء الله كل بيجب باتفاق ما يذكرهن إن ما رأي إلهي سبحانه وتعالى هذه الدين تسبح حفظها القرآن يسونها حفظها لو غدها كدكتي أما اللسان كدكتين إلهي نسك حفظها يمي إلى لك فهمي أفرتها سقوضة بيان كوين أعمال قوضي أو بكر صديق رضي الله تعالى عنه ما يقال لك والد ذيها عمر خضابة قال لجي هاي هيدك رسولك سوني سكوليمي عمر لام الله هدعو وضسون كوي صلوا هاي لما ساوه جره الحق إن حق كدير يلقيا لان لاب لاب فضوما أبن كوي أوب تان لما أدنا مسلمين تزمين كاس نوليتي في خلافة عمرين أما في خلافة البكرين لسفة هذا أو بكر عمر زمين جو مسلمين تروين مسلمين الدنيا سازن فضائن بمات hatta may lan leedahay hal meter shan lan ilaan todob lan dhimada ay tulo eh adun je jacel way lan ko hal meter ay qaalay dad baan unka saan geeg wal taraf adan taa ka dhuleen moqni major dad ka dad ilaahi ku dheeradan ah bal tu siruna hayata dunya ka dheedi wal aakhiratu khayru wa baqa hil maamen dad oo isay soo maayno adduunna saasan falaay ma lahayn laanki faawle bilan xaraayb sidii hanga falaa saakiin ku tabi kan lungu tawon ugu tawo kuma ogolayn salaay baayt saeed ibn zayd islaam tudul ko ka doodidi marwan al hakam yaka daawayt xilidimada markii dadka adduun jacaylka ziyad
maare ani dhulsho dhacay yar markaan rasuulka sallallahu alayhi wasallam ku dheegay walaan ku dheegay baada ma samaytu mu rasuulay ma samayt marwaan may warsay may ku dheegtay man dalama geeyda shibring min ard taa ka dhulay lanka dulmi dawaqahu allah min sab'i aradin yawm alqiyam todoba dhulay lanka laabe wortilin geliye taa ka dhulay ama dhul caam ah haado bulshada ku dhacay ama dhul khaas ah haado taa ka dhulay lanka booba todoba arlay lanka laabe lugunta lan geliye ballan ilaahi wa rasuul sheegay sallallahu alayhi wasallam marwaan markuu ma eray lam wal marsoos sahabigi nabiga ay taa asaas meerna ha islaay gar dooranta bawer sugay banawer walaan sheegay islaantu ay eebayt gaalay islaamka in sheegdi ilaahay may ku toogay eray horta dhulku yahay daawayd alki dileer alki yahay haystoon alki rideer maana ka haysto er ani walma dhayaala islaanta mardam hin dhoolowte aan kaara ka dheedeegdo meelo ku wareegidaasu hamiig madmad eelkan ka dheedi walan kaarnay hay lan weydiya intee barid intee jeefdaas deraa intee hergali leeray maayne bagta jeelay ha uri eelkan markay ku urtay lugu warhelay ilaahay wali midunta la marsay ya i way lamid ilaag yaama lugu deero dadka muslimiinta maag mahaysan dulmaga weedaan wali midunta la marsay muslimka lugu qabada shartay iyo alla ka gaar weey marka xilliga Abu Bakar saasahayti jazawallahu khayr ala muslimina khayr jazaa geerida Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu Abu Bakar sidii radiyallahu ta'ala anhu ma jiray leeray tuman isa diidi jumadul akhirah jumadul akhir bilawshi yaa muntee taab hada muhiim jumadul akhir ha jiridi bil jumadul akhir markii gal un mili dambiiraane markii dhalatay jiridi labaatan illa madi jumadul akhir ya geeriyoodi alayhi rahmatullahi alwasi'a wa radiyallahu an xilligaas geeriyoodi leere ba'da an ahida alkhilafata li abi bakr li umar ibn al-khattab ashaabada iskuweer xal digaala jirti waqtaha tumaaray doorashii xil ka murmo korma ay aragaan san ay arin dad kale oo meerna umar khattab aan aragaan bis warqada aan qori in dirdaarami ma aray warqadu may qorahay oo doonki ilaahay Abu Bakar qorahay mar us adduunyo ku tabahay aakhirna gaabilahay warma in dirdaarmay Umar Khadaab hoos cadaalad suubi wanaag suubi walaan ku filadaayo hoob wal qalad ay suubi ma aray us irabajay weer Umar in dirdaarami ashaabta kan in dirdaarami Abu Bakar sidii markaa tisan geeriyoodahay awshii nool Abu Quhaaf nool markaasaasu Abu Bakar sidii radiyallahu ta'ala anhu siiridis iyo samaantis iyo insha Allah taasida meel baan balag sheegay oo nataa koobo korna isu ah warmay oo ka feena afdal khalq ajma'in ba'da al-anbiya' wal-mursaleen ya mu'miniinta afar nooc wa ilaahay ba sheegay dadkii ilaahay islaamnimo iimaanka naxmay afar nooc wa ilaahay mabare ولكن انا مر الله على من نبينا والصديقين والشهداء والصالحين نبيين تمركم ابو بكر نبا ميس صديق صديقين تسمك فضل هو افضل الصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ابو بكر صديق قوسي مركونا كو هادلنا زوجات فربدان غورسدي لكن انتو اوغنا ماي بوها اسماء بنت ابي بكر عادي غونو ام الرومان ilaamay tala raay oo muuminada haytay awl hay islaamti Aisha radhiyallahu anha imay dhalayeen lan galaaro Abdullah ibn Abi Bakr ee dhalay Aisha bay tiri hin dhoga heshal gaadib aaday oo kay masuulahayn er yamaare aqalt wa abawaya yadinaan bil islaam aan may la aqli isdi aaday oo kay masuulahayn er may kumida markun dad badan hanu maarnan Abu Bakar Abu Bakar sidii dad jeentaan ugu sanmay buu Abdurrahman Ays goono Abdurrahman Abu Bakar asmaana aadi goono in labadan aad iska in kelmo jeen asmaana Abu Bakar Aisha radhiyallahu anha iyo Abdullah ibn Abi Bakrna aad iska in Muhammad ibn Abi Bakr aad ismay la reeyana
asmaa bintu cumays waa bilaamaynti ku dhimadii jacfarna abi daalib yamay guursaday abubakar guursaday mayn dhalay ama xajat alwidaac yamay dhalay maxamed abi bakr ku bacad markay abubakar geeriyooday calin abi daalib yay guursaday asmaa bintu cumays waa gabartu dardaarimay ay dhigdo ay ribaa markuu se dhimada ay may dardaarimay in cadaalad la suubi in futuuxaad ka socdaan in dagaalka la wada in ilaahay lagu qabsado shakhsiyan may dardaarimay in usmeel araay gabirtan usagaaba asbaabinta cumays miidshay dhigda in laka duuga jawaari nabi salaa slam rasuulka mirija in laka duuga waxay us dardaarimay kumid ahayti radiallahu anhu markaan abdullahi ibn abi bakr kan unugeedan qiimo badan ahay yaraantis tum ilaa ma tuman jiriya islaamkan shaqeeya u galay ilaa ay diintan geeyo gamaay maxay sheegnay muxaadarada geerad ha ka sheegnay markii rasuulku godka ka jari lanka akhbaarta sheenay ahay laakiin gablam lagam sanadkii tumii koowaad markii rasuulku dhimaday bilo yar ku bacad iyo la dili ama dhimaday marka may dareemas abubakar sadiiq kuritiskiga jeelay yalla dil ya dhimadi soo noola halka nahiimaha abu quhafan awlaadisa abubakar aan jeelay soo noola abu quhamar dambe dhimay inna rabbaka fa'al lima yurid abu aawki roog abuugi roog yaa unigi dhimad ma hatana aawki roog ariki dhimad ma waa kada sunnatullah fulka dadki ilaahay ga jeelayahay dadkaas abu quhafa umul khayr oo abubakar waalidiintiisa ahayn weli joogaala ma nagan khasaayista abubakar ilaahay ka nacmeeyay kumid aha afarfac asxaabu rasuulillahi dad ay usulay jaraleen dad afarfac oo asxaabe maali abdullahi ibn zubayr ya saxaabi ah aadis asmaa binta abubakar ya saxaabi ah abubakar ka asxaabtulankii koriye shay abu quhafa sinaysiida islaamay saxaabiyu weliba diinga baraday soo diin baraday mardayba dhimaday afarfa asxaab rasuulillaahi ahlu diinga un waxaybana ma jardaan dadka ahlu diinka ma jardaan dad badan ilaahay xoolo siima ma jardaan dad boqortooy helima ma jardaan dad kulu saadima ma jardaan wal ankaarna meela wareego ma jardaan wal isidaayima ma jardaan asxaabu maykal ma jardaan unma ma jardaan ilaahay jiinni waa korri isaanamada iyo iimaanka ee noo koriya ma jardaan dadka ilaahay jeenin ku dhow iyo ma jardaan ilaahay may ku tuugaan unaftaan dadka ilaahay jeen dhow alnay waal ehelkan iyo awlaadaan ilaahay barakee abubakar sidii radiyallahu ta'ala anhu markan manaaqib shii injaazaat iyo intaasaha ka kooban wa insha Allah tabaaraka ta'ala halqadeen ha socod halqa tumi koowaad wa may ku bilaabana umar ibn khadab radiyallahu anhu oo thani khulafa ar-rashidin laakiin halqadan geegantaa gunaaradan oo jisaa kuna khair assalamu alaykum wa rahmatullahi